بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ داود يا الكسر دوادا ورك تلفزيون كهوريال تي في وإذا كي من يحرون تيسا مجال ذا هرجيسا ورك وحود يا رين ودلس عطسيه أنا جو أه سكري عبد سلوب قد بدأ وركنا وهو وين نا وحكم ذا مدحوينها سومالي لان أولا كل ما يرجع جاركا تركيا وقابل سن وده هذا لذا سومالي لان يا سوماليا madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane farmaajo oo ka qayb galay shirweynaha midowga Afrika xilli ay habacsanaan ka muuqato siyaasada amuraha dibadda ee Soomaaliland dadkii ku caydhoobay duufaankii iyo abaarihii sanadihii hore ka dhacay Soomaaliland oo ka cabanaya duruufo iyo hoy la'aan xilli ay xukuumadda Soomaaliland dhisanayso madaxtooyo ay malaayiin dollar ku kacayso wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo qalab caafimaad kala wareegtay hay'adda Sweden Som dawadayaal sidoo kale wararkiina dibadda ayaa ku daawan doontaan qodobadii ugu xiisaha badnaa iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ka dhacay intaasii waa qodobada ugu muhiimsan warkeena imika haatanna isagii oo fidsan